Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sudo muqal usub sahib. Waxa ino dhamaaday calendar hadda waxaan galeynaa tooltips waxa la ahaayo oo built in jQuery ku ah. Tooltip kan muxuu qabanaa muxuu yahay? Wax kale ma aha tooltip. Salaahan hadda halkan length code ayaan u taala markaan mouse ku geeyay wuxuu ku leeyahay length code for free. Tooltip box kasta ku soo baxay ay Allah. Macnaha sida defaultiga ah website-ka markaad joogtid fartan aad ay u yar yahay waa arkeena qaabka farta saar lagu soo weynay qaabkii noocan looga dhigo waaye tooltipka marka qaybtan waxaan ku qaadanaynaa track track marka true and false ayuu leeyahay kadib dhowr muuqaal ayaa ka samayn doonaa isaga ayaa wuxuu leeyahay effects oo animation waxyaalo badan uu leeyahay isaga ma samayn doonaa haddana muuqaalka ayaan gudagelinaa halkan waxa ay ku qoran magacaan waa Learn to Code for Free. Learn to Code for Free waa Facebook oo group ah qofkii daneena uu soo join gareen karaa oo waan aqbalayaa ilaa 900 oo ajnabi ah ayaa ku jirto code bis ayaan ku qoraa oo halkaas waa international oo malahan wax oo af Soomaali ama videos wax ma dhigo only grouping for programming way oo softwares way sida hadda C++ ay hadda socdo C oo ku jiro odan oo adiga practical way source code iyo output iyo live arkeysa iyo English oo ku shaqan wixii waxa uu yahay oo aniga aan qoro Python oo ku jiro Java ku jiro waxaas oo dhan side of programming qofkii doonaya learn to code for free Facebook ku qor group way waa arkeysa oo soo join kan kartaa okay marka sawirkan image waa source waa folder ka HTML ayuu ku jiraa magaciisa waa learn.png way title-kan ayaa markaa noo samaxayo in learn to code for free ay soo baxdo marka aan tusaale markaan hadda halka mouse-ka kor saaro taas ayaa noo samaxaysa control s ayaan leeyahay oo jQuery qoraalkiisa waan ka saaray oo tooltip-ki hadda hadaan kor saaro official-ka sida default-iga ah caadiga ah waa sidan farti marka hadda mouse-ka kor geysid wuxuu ku leeyahay farti aad bay u yartahay marka tooltip ayaan ku sameynaynaa halkan ayaan imaaneynaa first waxaan u baahanahay marka ugu horeysa image-kan ayaan soo qabsaneynaa sidaan ku soo qabaneynaa waa dollar sign ayaan leenahay parentheses waa selector okay double quotation ayaan siineynaa img waa image-ki selector waa noo diyaar dot waa access operator waa sideedaba dot waxaa lagu helaa waa data member ama function member ayay ku soo qabanaysaa waa access operator ayaa la dot meesha ku arkay waa extension okay shayga objective aan rawa maxay hadda waa tooltip ayaan leeyahay tooltip kan muxuu yahay waa method waaye oo parentheses ayuu wataa parentheses kan maxay rawaan waa parentheses ka bracket kas ayaa loo yaqaanaa waxay u baahan tahay in arguments ama parameters in aad marisid tusaale ahaan curly braces ayaa furanaynaa curly braces always marka furatid waxaa loo yaqaanaa tusaale ahaan waa key value spike waxa la dhahay ayaa jiro oo property name iyo property value oo isla socda waxaa loo yaqaanaa key value spike waa iyagu isla socda tusaale hadda enter ayaan leenahay control s hadda markaan learn to code aan imaano oo waa limited oo mouse-ka geeskan hadaan saaro corner-kan ayuu ka soo baxayaa marka waxaan rabaa learn to code for free area-da mouse-ka saaro hosted inuu imaado mouse-ka inuu raaco ayaan rabaa sideen ku sameyn karaa waa optional ayaa jira wax optional ah oo akhtiyaar ah hadda limited way corner-kan ayuu ku xiran waa off on ayaan ka soo dhigaynaa qaabkee on ugu soo dhigi karnaa waa just a track ayaan leenahay track waa optional column ayaan leenahay value ayaan siineynaa waa boolean true ayaan leenahay control s hadaan leeno hadda hadaan halkaan imaado area walba aan tago uu soo raacaya mouse-ka kama haraayo waa true awal off ayuu ahaa marka effects ayuu leeyahay waxyaalo badan ayuu leeyahay dhowr muuqaalo kale ayaan ka sameynayaa intaanan gudaha waxyaalihii aan u sii galin sida calendar-ka oo kale waan kala qaadqaadaynaa haddii ilaahay ilaado fadlan muuqaalkan hadaa ka heshay saaxiibadana qaaliga ku soo biir oo rukumo subscribe na saar haddaadan ka helin muuqaalada soo socda ayaad ka heli doontaa like na saar si aan u ogaano inaad video-gan ka heshay
والسلام عليكم.